warsaxaafadka soo baxay xafiiska afeenka madaxweynaha Soomaaliland sidoo kalena ku taariikhaysna 16ka bisha koowaad 2020 ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska uu qaabilsan Soomaaliya Ambassador Ben Fender. Kulankani ayaa waxaa laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga soo jireenka labada dalka dhexeeya iyo arrimo la xiriira dhinacyada amniga madaqada Geeska Afrika, kobcinta iyo kor u qaadida waxbarashada. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka dalka sida lagu sheegay warsaxaafadeedka. Waxaan madaxweynuhu safiirka iyo waftigu hoggaaminayay ugu mahadnaqay xiriirka wada shaqeyneed labada dalka dhexeeya iyo sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa xiriirkaasi. Dhinaciisa safiirka ayaa wuxuu sheegay in ka dowlada haa mar walba diyaar u yihiin wada shaqeynta labada lagana wada socdo wixii haddoo ku soo kordha madaqada Geeska Afrika. Warsaxaafadkani waxaa ku saxiixnaa afiyeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac wa Maxamed Badri Maxamed Maxamed Soomaali Telefishinka Caalamiga Star Hargeysa.